sana kugu duumeysanaado maanta waa maalin khayraad oo maalin roobaad oo si awooda jeedaan hadda laftiga aan soo qoyay oo hawlgaladii iyo nidaamkii hadda aan ka soo xarooday deegaankan waxa la yiraahdaa deegaankan waa deegaanka Siiwiib deegaano kale oo ku xeeranaa jira oo la yiraahdo Caanole Mareerey la yiraahdo Noordiinle deegaankaas aad muddo sanado badan ay haysteen cadawga al-shabaab ummadan ay ku dhibaateeyeen maalkooda iyo naftoodana ay ku banaysteen ilaahay fadligiis waxa ka dulkiciyay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo halkan uga guuleystay shabaabkii ilaa iyo masaafo 20 kiiloomitir 30 kiiloomitir ka badanna saaf laga dhigay oo hadda sa arkeedana ka imaanay anagoo nabadgelyo oo mashaaxiina soo marnay baaritaanna ka hoos sameynay dhulkaana waa dhul istiraatiiji ah waa dhulka Muqdisho loo soo marshay jiray qarax kaboondada Sabiib waa meelaha iska kala gooshi jireen haddana waxa degan ciidanka xoogga Soomaaliyeed gaar ahaan guuta 4 Oktoobar ee halkan degan hawlgallo badan ka fulinaysa sida aragteena cadawga waa daciifayo jabkiisa saacad ka dambeeyada oo sii burburaya waxaan rabaa marka baaq inaan u diro dhalinyarta la marhaawiyay Soomaaliyeed ka tirsan ururka shabaab baaqa madaxweynaha uu jeedo yiri qofkii soo dhiibay waa cafis waana arintiisana waxbaan ka qabanaynaa nolol fiicanna waa siinaynaa baaqaas mid la mid ah marka waxaan rabaa u dhow inaan iraahdo baaqaas ka faa'iideysta madaxweynaha fursadaas waa inay banaanto waa inay furan tahay wiilasheena tihiin soo dhawaada keenii noo yimaada waa soo dhaweysanaynaa laakiin ninkii baaqaas ka faa'iideysan waay oo aan qabana tilaabada ku haboon ka qaado doona hadii la yiraahdo haddana waxay soo dhiibay aragteen Ibraahim aan la jooga oo dadka aaga ka howlgali jira ah nolol fiican oo ku nool yahay asaga iyo staafkiisa ka tirsan noloshaas si fiican aan geedo doona kiino yimaado hadii la yiraahdo marka waan soo dhaweynaa soo dhiiba imaada dawladda inay timid waxaan ognahay kuwa cabsanaya raba inay noo yimaadaan waday noo soo maraan la aan inii soo dhawaano waan inii imaano noo soo dhawaada noo imaada waan soo dhaweynaa dadkiina